ciidamada amniga Soomaaliland ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay xoog kula wareegeen xarunta guud ee telefishinka Horeal TV ee magaalada Hargeysa iyadoo sidaasi si lamid ah ay ciidamadu xoog ku xayireen telefishinka kale ee Aerial TV oo isna xaruntiisa guud ku taalo magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ciidan uu hoggaaminayay ku xigeenka ciidamada CID ee Soomaaliland markii ay la wareegeen xarunta telefishinka Horeal TV waxay handadaad iyo cagajugleen u geysteen hawlwadeenadii waqtigaasi ku sugnaa xarunta guud ee telefishinka iyagoo gacanta saaray gabadh kamid ah hablaha uu adeega xafiiska telefishinka oo waqtigaasi diiday inay albaabka ka furto ciidankaasi balse intay xoog ku galeen ay iyadana gacan ka hadal kula kaceen markii ay ciidamadu gudaha u galeen xarunta telefishinka way halkaasii kula kulmeen mid ka mid ah mas'uuliyiinta telefishinka Horeal TV oo ay ku wargeliyeen inay qabaan amar ay ku xayirayaan telefishinka kadibna waxay goobtaasi ku tuseen warqad uu ku saxeexan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Maxamed Muuse Diirye warqadaasi oo nuxurkeedu ahaa eedo ay xukuumadda u jeedinayso telefishinada Horeal TV iyo Aerial eedahaasi oo ay ka mid ahaayeen kicin dadweyne arrimo lid ku ah qaranimada iyo warar laga baahiyay ciidamada Soomaaliland sida ay ku doodeen dawladdu ciidamada CID-da ee warqadan siday mas'uulkii telefishinka ka tirsanaa ee ay xarunta ku ay xarunta kula kulmeen uma ay ogolaan inay nuqul kamid siiyaan balse markii ay tuseen waa ay la laabteen iyaga oo sidaa ku amray in telefishinka albaabada loo laabo dhammaan dadkii ka howlgalayna dibadda looga saaro ma aha markii ugu horeysay ee xukuumadda Muuse Biixi albaabada u laabto oo ay xidho xarun warbaahineed iyada oo ay muddadii sanadka iyo barka ahaa ee uu taladahay Muuse Biixi Cabdi la xirxiray dad fara badan oo aragtiyooda ka hadlayay iyo warbaahin kale oo madax bannaan kuwaasi oo dhammaantood la xayiray hay'adaha xuquuqalinsaanka iyo kuwa u dhaqdhaqaaqa xurriyadda hadalku waxay walaac weyn ka muujinayaan hanaanka xukuumadda Muuse Biixi uu la dhaqmayso saxaafadda madaxa banaan taasi oo dhaawac weyn u geysay mabaadiida Soomaaliland lagu aasaasay ee uu ku yahay ilaalinta sharciga iyo dhawrista xaqa ra'yi dhiibashada iyo madax banaanida saxaafaddu